mudaharaad rabshada watay ayaa maanta waxa uu ka dhacay magaalada garowe ee puntland halkaasoo ay isugu soo baxeen boqolaal qof oo u badan haween iyo dhallinyaro kuwaasoo ka cadhaysan diidmada lacagta shilinka soomaaliga mudaharaadayaasha ayaa laamiyada magaalada ku gubay tyre iyo boodar kuwaasoo uu ku sawirnaa madaxweyne deeni waxaana ay ku qaylinayeen halku dhigya ay kaga soo horjeedaan dhibaatada dhaqaale xume ee ka dhalatay sixir er, bararka iyo lacagta shilinka soomaaligaah Da oo so laga diiday isticmaalkeeda dowlad goboleedka puntland ciidamada amniga ayaa mararka qaarkood u adeegsanaya rasaas si ay u kala eryaan mudaharaadayaasha oo maanta si ballaadhan isugu soo bannaan baxay iyagaoo cadhadooda ka muujinayay rabshado ay ka sameynayeen goobaha danta guud dhaqdhaqaaqii guud ee isku socodka magaalada ayaa hakadgalay saacado iyada oo laamiga bartamaha lagu gooyay dhagaxaan iyo taayro la gubay balse markii dambe ciidamada amnigu ay kala wareegeen shacabku o ay fureen wadada puntland ayaa ku guulaysan la inay wax ka qabato diidmada lacagta shilinka soomaaliga waxaana dhaqan geli waayey awaamirta maamulka ka soo baxay oo ahaa in la socodsiiyo lacagta loo isticmaalayo puntland ayaa la filayaa inay qaado tallaabo lagaga jawaabayo mudaharaadka maanta ka dhacay garowe iyo cabashada dadweynaha wrdi xant v